maalintii diiwaangelinta la balaabayey ayuu qalaasaani bilowde so waxaad dareemaysaa strategia counter strategya ayaa la sameeyey lagaga hortegayo in doorashadu aanay qabsoomin la axaya wa la barakacaya waxa weeye iskuulladiibaa burburaya waxbarashadiibaa baaba aysa ujeedaa caafimaadkiibaa hoos u dhaaya bulshada lafteeda argagax baa ku dhacay xasaradahaas waxay keenayaan in ay yimaadaan dad aan ehel u ahayn siyaasadda gobolka dimkaosa soomaaliya ka jirta o kale al-shabaab ay ay u haysato ayaa laga yaabaa in watan naxaggan usoo guubaan ano wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada waraysian studia telefisionka saabaan kula yeelanayo maxamed mataan jamaac oo ah nin qoraayah oo qoray dhowr buog sidoo kale maxamed waxa weyi nin garyaqaan ah n maxamed soo dhowow

waxyaabo ka dhalanayaana wey jiraan lakiin mabdaa marka aynu egno waa somalilan oo dhana iyo qoliyo diiddan somalilan oo raba midmadii soomaaliya arintaasi de taarikh bay lahda kule de mabdaa somalilan markaaynu egno dastuur baa jira kiaxaya somalilan dhulkeeda iyo inta ay ka kooban tahay taasuna maaha wax dastuurka laysaga qoray laakiin wa xadeyntii kun sagaal boqol iyo sddon kiibaan ayaan qiyaasaya ingriiska iyo talyaaniga uh, ay xadeeyeen dhulka uh, maanta somaliland ay uh, ku dhisan tahay iyo xadeyntii kale kun sagaal boqol iyo sdekban saddex iyo sodon kii ban iyadana rajeynaya oo uh, ahayd xadeyntii ethopia iyo british somaliland olima hayo lgii adnta ritis somاlilاn iy فrnc somalilاn l adeyey lakin somalilاn طaبعa taريخ ahaan halkaasa حduudeydu ay k abtirsata ki و dhع we ognahay in somalilاn iy somalia ay mdoobeen afar aن عشh kdib marki somalilاn a حornimada heshay waxaynla socnaa kun sagaal bqol iyo sagaaankii antsaaaeii ay somalia urburtay somalilanaasoo noqotayornimadeedi haddaba waxa la kala taagan yahay labo meelood oo ah somalilan waxay taagantahay kun sagaal boqol iyo lixdankii kodii juli midogii somaliya a la midowday in ay dib soo noqoto o ay dibiu soo noqoto lixiy labaatanki june ilaa sodonkii jun wixi ay ahayd halkaa qolyaha qaarna ay leeyihiin maya waxaan dooneynaa inaanu ka mid noqono soomaaliya taas waa nabada madail kala aamsan yahay xurgufta jirtaa salkeedu halkaasu kasoo unkamaya lakiin xiligan maxaa ku soo beegay haddii aynu is weydiino kiyaas ahaan maxaa xiligan keenay iyadoo aan taarikha hore loogu arag in shir Uh, mustawaaleh oo lagu go-aaminayo gobollada bariga in aika, no odaan, an... somali, somali amain, watakwad, ay qaa noqdaan qeyb ka madax bannaan somali somalilan anugu laba arimoodbaan ao aanaynayaa waata koowaad siyaasadda iyo horumarka somalilan ay ka gaadhay arimaheeda gudaha iyo siyaasadda arimaha dibadda marka dabcan mar kasto horumar yimaad wxaa jira caqabado haddii amd horumar samayn de caqabado arkimaysd iddka hor mamso w agaghmm maad abuurin lakiin mar kastood hore u socoto waxaa imanaysaa caabada fara badan hadaba waxaa abuurmay somalilaee horumar ka samaysay xaggii siyaasada gaar ahaan ururadan la furay ayaa waxa ay keeneen in ay furaan albaab cusub oo dib u qaabaynaya siyaasada somalilan sidaan qiyaasayo laba urur oo ka soo jeeda sool ayaa dabcan diiwaan gashan shuruudihii hore ka soo gudbay waxanu malaynaya labada urur inay kala haayeen waabari iyo s s p p oo xaglatoosi iyo iyo atash ay kala wateen waxaa muuqata markaa guushaa somalilan ay gaadhay ee ah in ururada la furo dibna loo qaabeeyo siyaasaddii somalilan in ay ku noqotay cadow dadkii ka soo hor jeeday somalilan ee u xaglinayay xagga soomaaliya maudaha somalilans dadkasomalilanxuheeda bxayani ururada la furay waxaay keeneen guulo ah in lasoo yareeyo kalagadisnaanshihii aragtida somalilan iyo midnimada soomaaliya labada urur ee labada siyaasiya ee ka soo jeeda bari ay furteen qiyaas ahaan waxaan dareemayaa in ay noqdeen briishkii isku xidhayay somalilan iyo bariga aragtidii kale ee soomaaliya iyo aragtidii somalilan Uh, markaan dib aynu u milicsanno maalintii diiwaangelinta la balaabayey ayuu qalaasaani bilowde so waxaad dareemaysaa strategia counter strategia ayaa la sameeyey lagaga hortegayo in doorashadu aanay qabsoomin aragti kale oo aan ahayn tii gobolladaa bari ka jirtay muddooyinkii u dambaysayna al abuuro n matanow wa n waxaynu ognahay in qalalaaso u ka bilaabay dilal ka dhacayay magaalada laascaanood n ma waxaa jiraa n dilalku waxay ahaayeen wax qorshaysan mise si lamafilaano bay arrimuhu ubilaabmeen d ortan xaqiiqbi tas waxay ubaahan tahay in la caddeeyo oo baadhis lagu sameeyo oo la ogaado ya maxaa sababay sidee dilalkan intaaleg ay u qarsoomeen in kastoo madaxweynaha jamhuuiyada somalilan uu sheegay in la hayo dad badan oo dilaalkan ka dambeeyey lakiin anigu saan qiyaasayo mar kasta oo yani cid aad haysaan mar walba kum ma ogolaanayso in aada horumar samayso aragtidooda aragti ka soo horjeeda inay mar walba la yimaadaan aragtidaada mid ka soo horjeeda nimr walba la yimaadaan si ay ku joojiyaan marka inkes maanta haddii ururka labadaa urur mid ka midi uu xisbi noqon lahaa waxaa toos usoo yaraan lahaa kala gadisnaanshihii xagga aragtida ah taasi waxay caddayn lahayd reer soor inay madaxweyne u tartamayaan in ay ku guulaystaanna oo la arki karaa way dhahir yalo waxaa hore somalilan soo maray aana isnawn ahayn kana qayb qaadan halgankii somalilan lagu xoreynayo haddana la tartamay axmed maxamuud siinaayo kana bediyey tasb tos tasba la arki lahaa marka aragtidaasa xirbaysa si aragtidaa loo joojiyo dabcan waa in la bilaaba mujara habaabin bulshadaah ywaxaan subliminal tot baa layhaha suliminaltot subliminal message waa fariin dareenka hoose ee qofka la gelinayo deedna isagoo aan ogeyn goor u qaatay iyo sabab uu u qaatay ka falceliya marka waxa dhacay arrimcayn kaas o kalaa dhacay dabcaan markaa dagaal kalan waxaan u arkaa uun in uu horumarka siyaasadeed ee somalilan ay ku tallaabsanto gaar ahaan xagga ka qayb qaadashada siyaasadda in uu liddi ku yahay n marka arintaasi laga yimaado ma jiraan waxyaabo kaleoo qarsoon oo hadda sii hurinaya kacdoonka shacab ee ka dilaacay magaalada laascaanood ee markii dambena dagaalka isku rogay wajiraan oo waxaa weeye isbeddelka ku yibid siyaasadda arrimaha dibadda ee somalilan ayaa isaguna qayb ka ah qaab nooceya waxaynu ognahay badda cas istraatiijiyahaan in ay dalalkan awoodda caalamka isku haya ay muhiim u tahay waayo waa marin ganacsiga ugu badan aduunkuu marow waxanu qiyas waxaynu ognahay hadda china inuu basewane ku leeyahay jabuuti dabayaaqadii bishii hore lavrof wasiirka arrimaha dibadda ee ruushku eritare joogay madaweyne sanor bu kula kulmay halka iyadoo loo badinaayo ujeedadagu weyn ahayd inay ka helaan saldhig mlitary markaa waad garan kartaa maran maraykanku heshiiska uu la galay somalilan iskaashiga amnigu qayb weyn ayuu ka yahay kacdoonkaas saa nagu iyaasayo aragtideyda maauwaisu ihay somalilan waa dalyaro nu u nugul amniga aqoonsi maleh ma haysato markaa taasa waxay keenaysaa dalalkan maraykanka lidiga ku ii dabcan iyaga laftooda inay qayb ka noqon karaan khalkhalgalinta somalilan si maraykanku aanugu nagaan halkan guul bay u tahay iyaga marka dalalkaasi waa kuwe baa loodran karaa Uh, in a uh, bab ma jelي لakiن hadi a babo uh, daنihiiba waxa ihiin wey qaybsan yihin dano dhقale da dano dgaal da daنayo kala jiri karaa marka adi marka u soo dego mrykanku dekda berbera daبعa uh, wxو ka hor imanaya daنaha إirا b k hor imanaya sbبtk hoimanya waa xuutiyiinta iyo iraan waxaa lo ogyahay inay isku xidhan yihiin waxaa la ogyahay labadii kun iyo afariya tobankii me mise todobiya tobankii dhowr jeer oo xuutiyiintu ay maraakiib maraysaa babul mandab ay tuuriyeeyeen marka dabcan maadaama oo danaha maraykanka uu ka fulinaayo somaliland iran cadaw ay ku taa somaliland waayo siyasaddu waa dano china waa dal adduunka hadda si xawliya isugu fidanaya isagoo isticmaalaya diblomaasiyad iyo dhaqaale gaarahaan africa yani wuxuu ku riyoonayaa in uu sameeyo waxa la yidhahdo bet road initiative oo ah tarein isku xirhaya africa dadna <mí> wxu rabaa in ka ganasado inuu ka ganacsado hal dhibic shan bilyan oo qof dad ku dhow oo afrikaan ah in ganacsigiisa o furo mar kastoo ganacsigiisa korukacana dabcan daawoodi dhaqaale aduunka lagu tartamayey korku kacaya maraykanku oo isna raba inuu asian basfigga haysto ayaa isna halkan soo degaya asian basfiguna maraykanka waxay ugu dhow yihiin china laba danaha dhaqaale ee kambaniyada maraykanka ee khaliijka sshlal ka qoda ayuu daban halkaa ka ilaalinaya wuxuu ilaalinayaa takale amniga kale ee guud ee cid kasta oo maraykanka danihiisa lidiku ah ayuu halkaa ufadhiyaa marka waxad geesta adugu cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka marka adowgaaga cadowgiu cadowgiisu waa saaxiibka masi toosa haddaynuuga hadallo ma dawlado sheeyaaynu sodhan karnaa way ku lug leeyihiin n colaada ka jirta gobolka soo way karsoon tahay wax aynu sheegi karno maaha a wax karsoon laakiin marka aynu logica isticmaalayno caqliyadda caadiga ah ee odhanaysa dadkoo dhami laba ligood bay leeyihiin anugu dad baan ahay macnaheedu wax weya laba ligood baan leeh hadduu maraykanku halkaasoo dago u ka soo horjeesto danaha china macnaheedu waxa weey daaruna isagaan la socdaa isagaa lagu raacinaya markaa sikastoo lagu raacin karo de dabcan waa waxa ad fili karto ma odhan kartid si toosa saasay wax u jiraan laakiin waa dee daban waxay tahay in isha lagu hayo oo ad ka foojignaato mar walba wax kaaga iman kara saaxiibka cadowgiisa n somaliland dalal badan baa danaynaya mareykanka kamida imaaraadka hore u joogay n maxaa markaa somaliland gobolka intiisa kale ay kaga duwan tahay ee muhiimad ay u leedahay dhanka amniga iyo dhaqaalaha ok oga dhaqaalaha markay dheg abaan laag afar boqoloo milyan oo dollara ayuu ayuu shirkada d p world ay gelisay dekeda berbera markaa iyadoo ujeedyada ugu weyne ay dekeda u maalgelisay waxaaweysidiiay boqol iyo labaatanka milyan ee ethobia ku nool ee aan badda lahayn sidii ay ugu sameyn lahayd adeeg taas waa mid dhaqaale dabcan dee dhaqaaliiyo siyaasadna adduunka ma kala maarmaan ilaa imaaraatku uu somalilan la heshiiyo oo uu waxaweeye danihiisa ka dhaadhiciyo ma fahamte danuhuna waa waxaweye wa toway traffic waa la isdhaafsadaa marka danta ugu wene somaliland ay ka leedahay marka hore waa wey waa siyas arrimaha dibadda o ku hagaagaysa oo somaliland waxay ku xidhmaysaa dal jiro oo dhaqaaloleh oo yani adduunkii magac ku leh marka laga yimaado dhaqaalaha tooska ee ay ka heliso imaaraatka taas waa taa lakiin marinkan waxaa muhiim ka dhigay waa marin yar oo ganacsiga adduunko dhan uu maro waxaanan qiyaasayaa sababta maraykanku uu uga dhigay mudnaanta uu siiyay somalilan inuu ku yeesho saldhig in ay tahay jabuuti china fadhiya soomaaliya turkibaa jooga markaa meel isaga u gaara dal u gaara meel u gaara iyo gob gaaru maamulo oo uu hawlihiisa military iyo danihiisa ka fushado ayaa mar walka de dabcan isagaa mudnaantiisu ay tahay dhanka amniga ka warran amniga ujeedada ugu wyn orta alka nu soo degey wa amni laakiin somaliland maxaa saameyn kaga imanaysaa wa taa saamaynta somalilan kaga imanaysa waxa weeyi in ay isu laab furnaan waayaan dalalka sida gaarkaa isaga isku hayaan ama markaa dhaqaalaha isku hayaan ama ideolojiyad kaleha isku hayaan marka ma garan karno inta dalalka afrikaankaa e aynu jaarkanahay intee u aragtaa inaanay danuji maraan n hlkaasoo dego yani wax maha aynu fahman wa iska odors iyo iska tilmaan aynu nu rgt maarogrogo kadibwab kaga soo bixi kara lakin wax si toos umuuqdaa oo aynu dhahno dal hebel iyo dal heblaayo ayaa waxaa weeye somaliland lidig ku ah ama amnigeeda khatar gelin karaa hadda inuoma muuqato en dagaalka laas caano amaba gobolka sool en saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa somalilan iyo dadka degan dhulkaasi horta dagaal saameyn buu leyahy dabcan mar walba dagaalku saameyn buu leeyahay dagaalku dhaqaaluhu burburiya wada dawladda somalia lafteeda dhaqaal ahaan wu dhaawacaya wa ko deganaashihiibuu waxyeelayaa gaar ahaan dadkii deganaa halkaa dagaalkuu ka dhacayo wala qaxaya wa la barakacaya waxa weeye iskuoladii baa burburaya waxbarashadiibaa baaba'aysa mujeedaa caafimaadkii ba hoos u dhacaya bulshada lafteeda argagax baa ku dhacaya bulshada markaa ganacsigiiba burburaya markaa wax badan oo de xaqiiqatan marka laga hadlo shalay wanaagsana maanta ma wanaagsana markaa isbarbadhiga ficil kasta oo la qaado dee najiidada ka dhalataa noloshay saamaysaa markaa dagaalka najiitada ka dhalataa waxay saameynaysaa nolosha bulshada adiga maxaa xalkuula buuqda xalku wuxuu yahay sidaan kiyaasayo arrimahan o kale kula xalku saddex noocuku yimaad marka koobaad waa xu ku yimaadaa dagaal iyo xoog in laisku muquuniyo marna wuxuu ku yimaad wadahadal iyo heshiis marna wuxuu ku yimaad labada dhinacis haya oo kala adkaan waaya deedna marka dambe dan mooda inay heshiiyaan tamaanta aynu waxa weeye somalilan taarikhiyan waxaa la ogyahay marnaba inaanu dagaal aan lagu kala adkaan balse waan waan iyo wada hadal in lagu heshiiyo sidaan qiyaasteynad in bada madaxweynea haynu wada hadalno iyo xukuumaddiisu iyo ciddii hadashaaba aynu wada hadalno ayaa la an anu aynu wada hadalnona waxa weeyi aynu heshiino markaa waxaan anigu hiira gelinayaa in la wada hadlo waa kow dagaalkaasa duu sii daba dheeraadana halka meel fogbaa laga dooni doona sababtoo ah waynu ognahay gobolka aynu deganaha inuu yahay gobol gobollada adduunyada ugu fawdada badan xasaaradahaas waxay keenayaan in ay yimaadaan dad aan ehel u ahayn siyaasadda gobolka odamkasa soomaaliya ka jirta o kale al-shabaab ay ay u haysato ayaa laga yaabaa in watan nexaggan usoo guuraan hadhowtaasi waxay keenaysaa amni guud oo saameynaya somaliland soomaaliya puntland ethobia jabuuti iyo gobolada kalaba sowaan la hadda waxaa la arkaa cid lala hadlo cid lala hadlo ayaa hadda muuqata laakiin haddii arintaasi ay sii daba dheeraato waxaa iman doonta in la waayo cid lala hadlo o deedna garaadaduna ay noqdaan dad aan talola weydiin sababtoo ah waxa abuurmaya dad dana gaara leh shabakadaa la abuurmaya kaloo aynaan garanay marka waxaan ku talinaya anigu dowladda somalilan mar walba ha isku daydo in ay waan waan iyo wada hadal waxaan ku dhamaysto arinta labaad waxaa weeye marka ay noqoto dagaaladan ku dhufoo ka dhaqaaqdu haddii aan maskax badan lagu maamulin aada bay howl badan yihiin waayo qofkan kula dagaalamayaa ujeeddadiisa ugu weyni waxaa weeye inuu ku xanuujiyo deeddam marka aada xanuunsato in aad tallaabo qaado isagiima arkaysid laakiin tallaabadu waxaay gacanta waxay ku dhacaysaa qof kaloo aan ku jirin taasina waxa ay keenaysaa inu qofu inuu ciddaa uh, ma garanasa dagaalka ku jirta ay hesho taageero badan shacabka taageera ka helaan marka taana lagu hayo yni marka laga hadlayo uh, gorila dagaaladan maan ku rad kudhuf ka dhaqaaa daban ujeedeybakena waxaaa isweydiinaya intuu sii socon karaa hadduu sii socdo <laughs> dagaal wuxu dheeraadaa marka cidda dagaalamaysa ay d ay marti geliso meel dhabarka ay geliyaan ay helaan oo hubkii iyo waxala wixii kale sanadihii ay u baahnaayeen tababarkii sirdoonka dalka marti geliyey gacanta ka siinayey nidaamka iyo habka ay u dagaalamayaan marka wx far badan no ayaa jira marka la samaynaayo jabhad dagaalanta lakin suurtagalnimada ah maanta in ay bariga jabhadi ka samaysato saamayn leh suuragal miyay tahay ima muqato aniga ima muuqato sababto ah puntlandna diyaaru maaha inay siiso xeryo militaryo ay ka soo duulaan ethobiana suuragal ka maaha waayo ethoobia iyo somaliland muddo soddon sana waxay lahayan heshiis xagga amniga aseyno qiyaasayno de xuduudda dheere etoobia iyo iyo somaliland udhexaysa kun sagaal boqolsto kii la sameeyey nde military ethoobiyan ima joogaan dadka amniga amniga cid dhahaysaa waa somalilan oo ka hortaagan meel kasta oo ay wax kaga iman karaan inta karaankoodaah iyo dadkii deegaanka marka waxa weey waa w wa waa dowlad majuura garanaysa dabcan talaabada ay qaadaysaa manaa samaynayo de areadaasoo fawda ka kacdaanaa dhibaatadda ledahay ethopiadan umaaha somalilandan maha bariga arikadan maa cidadan maaha aada iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan maxamed mataan jaamac waxaana uu igu waramayay stuudiyaha telefishinka saap ee magaalada hargeysa tan iyo kulanti dambe dhammaantaya waxaanu idiin leynahay sidaas iyo nabadgelyo